بسم الله الرحمن الرحيم كلام وعن داوضي الكسو دوادا برنامج كحول شدة HBN برنامج كمان توحي نكسو وقادنينا هي صدق الله حيسة إيران إسرائيل أي كسي درسة ساعد بساعد كدم بيسة يدو إيراننا يكو دينيسو إنه قادي دونتو وير جواب أوه وير كي سنينتي إسرائيل أي كجيستي قنسولية دا إيران أي كل هذا مجال دا دمشق أو لجود دي إسرائيل سرسرة أو كتر سن عيدمدة إلى رضا كعن كإيران هذا مريكان كأيا ولاع وين قبة سيدا أي شيء جيسه وربانيته وده كمريكان وحنا لقاعب سي قبة إن إيران وير كأي كدر توصل لجدا مريكان كأي عيدمدة مريكان كأي كسوغان بريقان لحق يوليبا مراكيب تيسا كسوغان بدا عس قعن كعربتا يولي بدوين تهيندية أرني تاسي أو مريكان كو ولول وين وكقبو ساعدي قدن بيي سراكيشة واحدة قاشان لقى ودك مريكان كأيا كفكر هي أما الشركة لها واحد لقى يليكرو هدي إيران أي كدرته دوقين تن يويرك أي دمع سنتهاي مريكان إيران سدوه كلا مريكان كواحي وقهن شبتي إن او كرنح بوحو أرادن او دحيسا إيضا إيو إزوائيل هدوا هدي أي نقطو إن فود اللي إستارو محا إيمان كرا دقال كلمة لقى يابا إن او باهو إيران iyo إسرائيل dagaal toos ah hadii uu dhaxmaro Mareykanku ma laga yaaba digninta Iran intuu iska indhatiro inuu dagaalka dhinac ka soo galo oo Israa'il uu u heeliyo maxaa se isaga laftigiisa ku iimaan kara xogaga muqaawamada ee ka dagaalamaya bariga dhexe magaalo wadan badan oo kamida ayaa iyagu quldooda waxa la sheegayaa inay ku hanjabayaan weerarka inay qayb ka noqon doonaan qoladan sidoo kale waxa la leeyahay waxay saameyn weyn ku yeelan kartaa gobolka oo markii hore waxa saladdiiso ay ahayd mid cirka ku shaqeeyaan qodobkaas ayaynu barnaamijka kula fogaari doonaa Anwar Online Academy nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid Anwar Online Academy waa goob ku caan ah barashada diinta Islaamka barashada Quraanka iyo culuumta tajwiidka barashada qiraa'aadka 10ka tafsiirka ahadiista fiqiga siirada naxwaha sarfiga iyo balaaqada كمان مرنا هي قادة إيا فربراشادة دادك واوين إيا عرورتا وحانا إي بحيسا حارونتو شهادوين إيا جائزات أي كبحيسا حارومها كينيا إيا صوماليا وحينا سيدو كلالي ده هاي محاضروين أونلاينا إيا دو لو إيجي يوهاد بوقتيغا مناسب كاه أنوار أونلاين كلا حرير صوماليا إبر لبشان لبو لحالشان لبو إبر حالشان لح كينيانا كلا حرير إبر لبشان أفر تدوبر لبا لح سيديد هالحال حال سيديد شان أنوار أونلاين أكاديم محمد عدي وبرامج كان يسكسو الدوي اياقاتك الكتيرة محمد ورباهين تودك مرايكنكا واحد مودا يري افتيمين ساما يباهين يسو ولول كمرايكنكا كو ادن جوابت ايران محا اقود دبايا عرينتان ورباهين تا مرايكنكا ايا ميساميسا سيدا توسكا ايران اي ورق وقادي كرتو ايادو كجواب ايسا ورق دوان لقو قادي قنسلود يدي كتا لهم قادة دمشق إيران أي عيدن كده هيجن جلسة يلي هي نورجيسة دا يو وربحين تكلا مرايكن كا هيجن كي جلسة وامد أدوها السرية يدو مرايكن كنا أوفيلا يو إسلام كان لقى عبس قبو إيران جواب تيدا إن أي جارتو ميلو كلا وحالة سربية بيا ميلها كلا إن مرايكن كنا قم كران سيدو كلا وربحين تمرايكن كا يا كو وربحين إذا إن إذا ماذا سرت أمريكان كي سو أروريان معلومات تلمامية إن إيران أي قرشان يسو إن أي وير بلاران قادو أيضو ديكسن يسا ديارهان دوليها رهين شهيد كلو يغانو وقرحيو أوين وضح إيو قانتالة دا كروز كلو يغانو سيدو كلا ورباهين تمريكان كي سو حيغان يسا سلاكين مريكانا أو آن المقعيدو دا لشيغين أي شيغ يسا إن أي أنا الأكسورين وقتيغا إيو غورتا lafilayo Iran inay jawaab bixiso asaatay warbaahinta Mareykanka ayaa waxa ay ku adkeysanaysa in lafilayo in weerarkaasi uu iimaanayo inta uuna Ramadaan ka dhamaanin way jawaabahan xinayo warbaahinta ay ka bixinayso arintan ayaa waxay noqonaysa weerar hadii uu dhaco dhulka maamulka soo socda sida ay saraakiisha Mareykanku ay sheegayaan waxa dhici karta in xaalad feejignaan oo adag lahayo oo ay jirto way hadii marka walaacan uu jiro walaadan marka inay faafto
ama gobolka ku faafto ama quwada kale ay ku lug yeeshaan ama toos iska hor yimaadaan Mareykanka iyo Iran ilaa ay inteeba lagu qiyaasi karaa inay arintaasi suurtagal tahay warbaahinta Mareykanka ayaa sheegaysa in dawladda Mareykanka iyo Israa'il ay xaalad fejignaan oo weyn ay ku jiraan waxaana isu diyaarinayaan oo weerarka Israa'il ay qaadayso weerarka ay Iran qaadayso ay la bartilmaameedsanayso ay goobo laga leeyahay Israa'il iyo danaha Mareykanka ee gobolka ku yaala ayadoo laga jawaabayo weerarkii dhawaan Israa'il ay ku qaaday safaaraddi Iran ay ku lahayd waddanka Suuriya Iran ayaa waxa la soo gudboonayaa iyo baa leeyahay caqabado waaweyn oo ay ka mid tahay weerarka ay ku qaadayso weerarkii lagu qaaday safaaradeeda waxaana muuqata in jawaabteeda ay noqonayso mid dhalisa in colaadda bariga dhexe ka jirta ay sii balaarato sida la fogaayaashu ay sheegayaan dawladda Iran ma doonayso in dagaalku uu sii balaarto Iran iyo Mareykanka ayagana Iran ma aysan doonin ma doonayso inuu dagaalka dhinacooda ku balaarto Mareykanka ma doonayo in Iran iyo Mareykanka uu dagaal dhex maro waa gartay wararkan siyaabo kala duwan baa looga hadlayaa mar Iran digni bay jeedinaysaa mar Mareykanka digni buu jeedinayaa wuxuu leeyahay anaga shaqo kuma lihin weerarkii dhacay isniintii ee lagu burburiyay qosuliyada laguna dilay jeneraalada Iraaniyiinta hadaba hadda Iran digniinta Mareykanka ay u dirtay sida tooska ah maxay ku aadantaa warbaahinta Mareykanka ayaa sheegaysa in Iran ay weydiisatay dawladda Mareykanka in ay arrimahan falaha kala baxdo waddankeedu wuxuu soo diray dheeranayaa inuu talaabo military ka qaado Israa'il kadib markii Israa'il ay burburisay qunsuladii Iran ee ku taala Suuriya halka ururka Hezbollah asna uu ka digayo Israa'il in ay ciidamada Hezbollah ayaguna diyaar yihiin fariin qoraal ah ayaa dawladda Mareykanka waxa u dirtay Iran waxayna uga digaysaa dawladda Mareykanka inaan dhex gelin siriqdan Netanyahu uu maleegayo Maxamed Jamshiri oo ah ku xigeenka xafiiska madaxtooyada waddanka Iran gaar ahaan dhinaca arrimaha siyaasadda ayaa waxa uu bartiisa X ku qoray asagoo ka hadlayay ra'iisul wasaaraha Israa'il Netanyahu in lagu wargeliyo dawladda Mareykanka inay arrimahan faraha kala baxdo talaabadaasna waxay u muuqataa in dawladda Mareykanka ay tahay in ay arrimahaas faraha kala baxdo sida uu bartiisa ku qoray ninkaasi wargeyska afka dheer ee The New York Times ayaa asna soo xiganayay saraakiil Iraniyiin oo sheegaya in Iran ay mar horeba qaatay go'aan ah inay talaabo toos ah ka qaado waddanka Israa'il talaabadaasna waxa ay abuureysaa baqdin gelin aad u weyn oo mar dambe in Israa'il ay ku dhicin inay weerar ku qaado danaha Iran way jawaabta marka Iran ay bixin karta maxaa lagu qiyaasayaa ilaa iyo gudaha Israa'il inay weerarto aad loo filayaa ma waxaa laga yaabaa inay ka soo qaado weeraradan iyo gantaaladan gudaha Iran mise waxaa laga yaabaa inay ka soo qaado wadamadan Syria iyo Iraq iyo Lebanon oo ay ku sugan yihiin kooxaha ay taageerto ilaa intee waa lagu qiyaasayaa jawaabtaasi Iran ka iman karto wargeys ka soo baxa waddanka Iran oo kamid ah wargeysyada ugu afka dhaadheer oo Khorasan la yiraahdo ayaa waxa uu ka hadlayaa xadiga iyo jawaabta ay Iran bixinayso Israa'il ka dhanka inta uu gaarsiisan yahay iyadoo laga soo xiganayo janaalo waxa soo xiganaya Suuriya laga leeyahay wararadaasi waxa waajib ah inay dhacaan marka ugu horeysa kana dhacaan dhulka Falastiiniinta laga haysto macnaheedu waxa weeye Israa'il gudeheeda inay ka dhacaan waxaana waajib ah leeyahay inay qasaaro weyn geystaan iyo waxyeelo weyn waxa kale oo waajib ah in cid walba arki karto dharbaaxyada Israa'il ay Iran bixisay muggeeda iyo xadigeeda iyo baaxadeeda marka la fiiriyo tan kalena waxa weeye in cid walba ay dhageedo ku maqasho gugaca ka yeeraya mataqaanaa jawaabta la bixiyo ujeedada kale oo la leeyahay ayaa waxay tahay cid walba waa inay ogsoonaataa awoodda Israa'il ay ku weerartay kuna dishay
dadka marinka qasa ku dilayso inay ahaayeen awooda kaliya ee jirta ee jiri karaan awoodo waaweyn oo ayada dhibaato u geysto wadankeeda gudihiisa. Waxa kale oo muuqata sida wargeyskaasi laga soo xiganayo jawaabtu waxay noqonaysaa baa leeyahay mid Israa'iil ogeysiisa haddii ay rabto inay tallaabo cusub qaado inay qiimo weyn ugu fariisan doonto mustaqbalka. Waxaan laga yaabaa in arrimahaas oo dhan ay u qorshaysan yihiin waddanka Iran. Waa garte haddii ay noqoto in Iran ay qaado weerarkan ilaha laga yaabo inay beegsato maxaa ka mid ah xarumaha militariga mise waa xarumaha muhiimka ah kaabayaasha ilaa hadda maxaa la hadalhaya sida ay qorayaan warbaahinta gaar ahaan baraha bulshada telegramka lagu soo bandhigay hindisayaasha weerarada laga filayo ama weerarka laga filayo rogaal celinta ah ama arsashada ay xagga Iran ka imaanaya ayaa waxa leeyahay waxa lala beegsanayaa saddexda xarumood ee korontada laga dhaliyo ugu waaweyn ee ku taala Israa'iil. Intaa waxaa dheer 22 xarumood oo istiishima ah oo ay korontada ku kala wareegto oo ay Israa'iil leedahay. Taas macnaheedu waxa weeye waxaa burburaya 100% dhammaan kaabayaasha xagga korontada. In la bedelo ama dib u habeyn lagu sameeyo waxay qaadanaysaa 2 sano. Wadamada dariska aana wax koronto oo laga heli karo ma jiraan oo Israa'iil ay ka heli karto. Awoodda Israa'iil ee koronto ku heliyso dhan ayaa hoos u dhacaysa, taasna waxay kalifaysaa in dad fara badan deegaanada looga sameeyey Israa'iil ee Yuhuudda in ay ka qaxaan dhulka Falastiiniinta xoogga looga haysto. Waxaana muuqata weerarkii ugu dambeeyey hadda Iran lagu qaaday lagu dilay 2 taliye iyo 5 la taliyayaal ka tirsanaa ciidamada ilaalada qaranka ee Iran lagu dhex jiray qunsuliyadda Damashq. Waxa ay arintani dhacday iyada oo Israa'iil ay dardar gelinaysay ololaha ka dhanka Iran iyo xulufadeeda ay laga wado dhidibada iska caabinta wada. Iran hogaamiyaheeda ruuxiga Cali Khamenei ayaa ballan qaaday in tallaabo la qaadayo, waxaana cad tallaabadaasi cid kastoo saadaalisay wax walba laga sheegay wax walba laga qoro in ay dhacayso arshashadaasi. Way Iran waxa ay leeyahay sidoo kale kala doorashada ay kala dooranayso wax ay ku jawaabayso qaar ma sahlana leeyahay marka taa marka maxaa loola jeeda sida warbaahinta ay qorayso khiyaaraadka ay Iran kala dooranayso oo ay weerar rabto in ay ku qaado waxaa laga yaabaa inuu saameyn ku yeesho howlgallada Mareykanka, inuu ciidamadooda joogo gobolka, inay sidoo kale weeraraan si toos u weeraraan Israa'iil, inay sidoo kale dardar geliyaan barnaamijkeeda nukliyarka dhowr goor waxaan ku yiraahdaa Mareykanka iyo wadamada reer galbeedka ama 5 dowladood ee xubnaha joogta ka golaha ammaanka ee qaramada midoobay lagu daray Germany ay muddo dheer hortaagnaayeen inay dardar geliso, in dowladda Mareykanka iyo xulufadeeda oo muddo dheer raadinaya inay xakameeyaan barnaamijka nukliyarka in ayagoo indhahooda shan yihiin ay bilowdo. Saraakiisha Mareykanka ayaa iyagana waxa ay sheegayaan in ay si dhow ula socdaan xaaladda haddii Iran iyo xulufadeeda ay weerar ku qaadaan danaha Mareykanka iyo goobaha uu joogo Ciraaq ama Suuriya. Hadda ka hor markay weerarro saas oo kale ay dhaceen, Mareykanku waa ka jawaabay. Waxaana muuqata weerarka Israa'iil in laga jawaabayo, laakiin xaaladda iyo qaabka loo jawaabi doono ayaan la aqoon. Dhinaca kale, weerarada Iran lagu joojinayay bishii February wixii ka dambeeyey markii Mareykanku uu weeraray, markii la weeraray ciidankii Mareykanka oo 3 lagaga dilay xarun ay ku lahaayeen dalka Jordan, waxa ay weerareen Mareykanka Syria iyo Iraq. Sidoo kale dadkaasi la weeraray Suuriya jooga ama Iraq jooga waxa lagu xiriirinayaa inay gacsaar leeyihiin wadanka Iran, gaar ahaan ciidamada ilaalada qaranka. Waxaana muuqata in dowladda Mareykanka aynan weli helin macluumaad la xiriira in Iran
أي قرشين يزيكوا حال لجرا إن أي رادينيان إن أي مريكنكا كحريرانيان ويركي قدن بيو دعي فساعة ورباهن تا إيران أيا وحالو شاقي إن مسؤولين تلدلي أي كجرا مسؤولين سرسرع أوليبا كي أقوينا أولها جنرال محمد رزي زهيدي دولتنا مريكنكنا وحاي سعد قد قيسا تهران إن أينا مباكسانين عيدة مدية كسوغان قبل كبريغة دحي باي مركا حاردو اي حال ميال اذك بي مريسا سيديل مركا لوغة بدبادي كلابان اللي هاي دقال كان انو باهو إلا كود دو دو ورباهين تا وسوحي قنا يارين عيك ردون ايا وحي شيقيان إيران مركا ايا وحي لسو قدبونا دي إن اي تلابو قادو اي كعب سيقلونيس إسرائيل oo weerar ku qaaday danaheeda waxayna rabtaa inay ka baaqsato dagaalka inuu balaarto hadii ay jawaabto Iran oo ay jawaabi doontana waxa ay noqonaysaa calaamad muujinaysa in Iran hadii ay jawaabo is Iran waxa muujinaysa in Iran hanjabaadeedu ay tahay mid lagu sifeeyay libaax ama shabeel ka sameysan warqad waxaan aad waxa weeye Iran dhowr goor ayay tiri waxaan weerareyna danaha Israa'il oo ah safaarada iyo wax la mid ah laakiin waxaan ku sheegayaa dawladda Mareykanka saraakiisheed ayaa iyagana waxay sheegayaan marka la fiiriyo weerarka ay Israa'il qaaday iyo mugiisa Iran waxa laga yeeyaa jawaabteeda inay noqoto mid ka dhana danaha Israa'il halkii ay dawladda Mareykanku ka weerar lahayd ama ciidamada ay weerar lahayd Mareykanka إليوت أبراهام و آه خبير كارلا أرماها حرير كعالميقا و مريكن كو حروتي سايتاي أيا وحا وشيقيا إن إيران ينعيب السياو بدن إن إيدا ويرر كان وقاضي كرتوام جواب وبحين كرتوام مدوا عوي وحا يقرحين كرتوا سفاردها سفارد و إسرائيل لاباي تنكران وعوي وحا يكو آر قدن كرتا أيو دردر قلسا برنامج كذا نقلي أركا و مدى بدن و مريكن كورتاقنا تنسدحادنا وحوية إن لك اللي بدشو وحيابو لابدر إن عمدانا أوقع لكن واحا موقتا إن لابدو كون سديد يتبنكي لابدو كون إيشان يتبنكي إيران مركي مدحوين ترامب وكبح هيهجيز كي للقل على نوكلياركا إن وحي كدن بيهي برنامج كيدا نوكلياركا وقار واحا لكن سيدا خبير كان شيغيو إيران وحيلاتها وذيقوين كان لدوان أو أي كجواب كرس وقرد وحا موقع تعب سوين يساس والبهار إسرائيل قده هذا كجرا مرايكم كوا كان والولسن وكبقى إيران إن أي كدرته جواب تعرضه يعني بحنيسو عيد مديسا هدي إساس أهرنتو أي حيد إنت أصوى جربة إسرائيل مرايكم أيضو كيه ليس تاقيرا بناعك استا أي ليني سيسراكيل سرسرة وكتر سنة عيدان كإلالده كعان كإيران وأي قدن بيسي قسولية دي أولو قد تمام إنه تاي حد قدب قانون ده عارمي يشرعي جنفة وكسو هرجي ده إفيانا يا هرجي ده قريدام كدو لما سيد مركب حد محاك يعني مركب عبسيدة يولولك مركب يوهوري محاك إن عيدان عيها هرلوك أوليك وايين خبير ده مدح بنانو دان وحي شيقيان إيران مركب لفيريو أفرتني أفرتي سنوات مرد ويد ودبال دكتي بشان بش رماتي سنة بورادي حلق الأساسي حكومة الإسلامية إيران أفرتني شان جرستي دولة مريكان كواحة هيد عد كلية السنك أو جرتا دولة إيران كعان كاسي مركو دعاي آيات الله الروح الله خمان لو ريجي مريكان كو وح كستو كران كيسو سميسي دولة داسي وأفغان بن لاه هذا كهر قن سلال بقول قن تري لبدي أيو دولة دي تسد ديمقراطية ودورتين إيرانيين تا أيا وح أفغان بيه مريكان كو جان كهلا ودن كبريتن وح أنا للو ريجي أمان إلي هي سليدة ودن كاس إيران وح على سوء عليي أو ودن كان لوج عنجليي شاهي oo gacan saar laha Mareykanka waxa joogay wadanka Iran in ka badan 200 oo khabiir oo Mareykan waxa soo dhaayay go joogan military ha noqoto sariid ha noqoto science ha noqoto
دينع والبا او بني ادمكا لحرير تهوري مركيسا مريكنكا ايا قلقل كلها قعنا كلها وحاسو لنا يدو يجران ايا مريكنكا نمانكي علوما داها مداهرات يجري او نور قور او مريكنكو اقوهن جبي اوود الليذين لما اركوها دام مداهرادان ما لها سا بوغبوغيسان ومرمريسان مركا اللي حروا كان عرريسان ايا ودنكا قبصدي مريكنكا والان قوم ويدي أفرتش أفرتني شنتي سنة الله صورت لعفي جيد والبوح وفولي سيدو دولد أن أريد لها أنا قبطين هديهن دقال دادبان هديهن أيضو دقال كل جرت عراق أيو دور قور دقال في صواق علي وملاكيب كقبي وديارة كردي وعيلش سريد كقبي حدا وحا خبيرات أنه يسكول عسيهن إيران تي أفرتني شنتي سنة الله صورت كيستي وحدا صاحبه ووين له وبركس كجرته oo shidaalkeedii suuq u heshay oo hubkeeda ayada 400 sidiyeetan gacanta ku sameysata oo Mareykanka cunaqabteen ku hayay deeqtir uu siin waayay diyaaradaha dagaalka iyo wax walba hadda diyaaradii waxay ku bedelaysaa diyaarada Ruushka oo saaxay wax lamida waxa la leeyahay marka dagaalka Iran Mareykanku ma ku degdegayo haddii ku degdego waxa la isbarbar dhigayaa agabkii militaryga ee Mareykanka iyo khibradii Mareykanka oo Israa'il adeegsanayso ayaa lix bilood wax ka qaadala Hamas oo go'doonsanayd 16 sanadood gobolka hadii Mareykanka iyo Iran ay ku dagaalamaan danaha Mareykanka oo dhan khatar ayuu gelayaa rag qaarkiis oo uu ka mid yahay Colonel McGregorna waxay aaminsan yihiin inuu Mareykanka ku jabayo maadaama gantaalo khatar ah oo qarkood guux ka dheereeyaan ay Iran haysato. Way. Maxamed aad baad u mahadsantahay. Daawadayaashu ma haasiin intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii xulashada HBN waxaas inaga xasuusaa daawade si aad u hesho wararkeena barnaamijyada iyo macluumaadkan ayaan soo gudbinayno. Hadii aad ka cusubtahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga inta ka horeysa nabadiino shirkadda Minara Homes من lagu nastaayo naftu ma hadinayso mid kalaba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodi dhaayuhu mashquulaan lamaanaha midoobana ku abuura maxabada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad si kordhaysiyo guriyo loogu magacdaray Minara Homes bal markaana ila eeg adoo meel dheer iyo Mareykan iyo Yurub jira adiga iyo Marwada iyo Milcis iyo Caruurtaba haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan guriyo muunad la jira ee Minara kaalaya magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux Minara Homes shirkadda dhismaha guriyaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi oo ah shirkad amaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday dadkuna ay ka abaal sheegteen waxay idin diyaarisay guriyo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto hadaba yaa fursadaas heli kara oo ka faa'iideysan kara shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Backland, Kileleshwa, Sikomo iyo South Sea guriyahan qaar ayaa diyaar ah kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa qaar kale dhawaan ayaa la bilaabaya ee hadaba gaar inta aan laga dhameysan guriyaha shirkadu ku diyaarisay waxay kala yihiin 200 iyo fadhi 300 iyo fadhi 400 iyo fadhi iyo 500 iyo fadhi sidoo kale shirkadu waxay haysaa guriyo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villoyin ah guriyaha Minara Homes waa kuwa ay naqshadeeyeen khubaro caalami ah isla markaana loo dhameystiray dhammaan adeegyada qalabtayadiisu sareysana lagu dhisay dhisme kasta waxa uu leeyahay masjid madrasad goob caruurtu ku ciyaaraan laba jiim oo rag iyo dumar u kala soocan goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan cafeteria supermarket pharmacy koronto ceel biyood iyo baakinka gawaarida oo u gaar ah Minara Homes kala xiriir telefoonada shashada kaaga muuqda booda ma biiba mise waa iska booya warkaaga bishaariyo bilqaar baan u qaatay ehey isbageti house bari ruux tagayo ka baqdin la waa mamma mio haye waan u fadhiistay bilaw bilbalaar warkaaga isbageti house basta dad ka helayso beerna di beerna barkeeda dankeeda ka tilmaaman banaadir haddan baxayaa horteeda ka beer isbageti house basta dad ka helayso bushmi hiyaafkaaga hadaysan kala boobin bidaar saxan ku yeelan batoona iyo benow igu yeel bravo amico adigoon bixin u baqoorin italia basta aad ku qancayso banaadir waa ka heshaaye isbageti house
House baxo hadda booqo waa ibaxa warkaasi ana ada ibanne weega baastada Soomaaliya Spaghetti House ruux arka waa isagoo Italy jooga Roma Milan ama Torino barkeeda dhanka baastada ayaa ah Bello ahsan alay waxaad ka helaysaa nooc kasta oo baasto ah sida fino balbalaar macaroni number 5 kuwe tagliatelle rigatoni sidoo kale al ragu sida tonnato pasto arabiato ama el dente ha ka maqnaani way waxaanta ku dheer hortaada ayaa lagu sameynaya waana standardka caalamiga ah cunta sameynta waxaana ka shaqeeyo kuukaro aan caadi ahayn adigoon aadin talyaaniga hadda booqo Spaghetti House hooyga baastada dalkeena oo ku yaala laamiyaraha Soobe wadada koowaad ee Interlog ee dhanka bidixda ka qabaneysa ama number 4 wadada aad daayra boorka jirada koowaad ee dhanka bidixda ka qabaneysa Interlog ah waxa farinta sidii waxaad kala heleysaa ever li xalle laadana ila ever santon اهلا مرحبا كسو هيدا مركز المطمئن اونلاين لازم وا مدافان برشده قرانكا كبر مانتبا اونلاين ادو جوغا عقلكاغا بلاد ميمكا كاين غاتشو دروستي بخينيان مركز المطمئن اونلاين برشده حفظي قرانكا برشده هينغادا برشده عربيغا برشده احاديستا برشده دعوينكا يا ادكارتا برشده تربيه الاسلامكا وحا جوغا مركز المطمئن اونلاين بريال ماهر كو اه دروستي بخينيان ما شاء الله كأف لحان أرضيدو هموغان مركز المطمئن أونلاين الله إلهي وكو مهيم ويسعو تايز ديوان قلنتا هروو قار وحي فافاهن انتها سيدير كلاحري تليفون نضا شاشد دهورتا هذا كمو